waxaadna sunday salaybaan really kindly ayaad arrinta soomaaliya aad aad u kambeyn garaysaa. Thank you for that point. Hopefully waa kaftamaya inshaallah anigaas governmentina inaad ka naqata rideynaya member xoog leh deano activities today waxa waaye waa tomorrow government people. Taas waa dhankaas. Dhanka kale niyo arrintan Maraykanka Soomaaliya waxaan yara u janjeera dhanka xaashi walaalkay ayaan ka fikra dhawacay Maraykanka Soomaaliya inta badan sida historialka ay qoraan weligii wuxuu la sinaan jiray ama uu jirjiray wrong side ayuu dooran jiray marka arrinta Soomaaliya jiraa wixii laga soo bilaabo markaan xorriyadda qaadan rabnay dagaalkii 77 dowladdeenna markay burburtay Maraykanka maadaama very involved oo haddana dhanka kale wrong side uu mar jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey dowladii Xasan Sheekh ilaa maalmahan dowladda Farmaajo kaloo dhanka positiveka la socda muddada dowladda Soomaaliya mar walba la hirgeliyo danaha uu ka leeyahay dabcan aan ognahay iyo kuwa aanan ogeyn ayaa jiro. Maxaa Soomaaliya u dana? Ani waxay ila tahay Soomaalidu buur ma ahan buur adag inay ku tiirsanaataa muhiima adduunkii dib ugu jeedaan oo Ukraine afal lama sanaayo inaan annaga ilaama dowladdeena kasoo noqonayso nimankan nabadiidkana ay naga burburayaan inaan maxaan dhahay ii sheeg aan xoogga saarno si dowladdeenna markasto ay noogu hagaalido dadka waaweyna ana tas uga hor imaan ayaa nala wacan ilaahay haddana way run tahay. Of course dadkan maamulada hayaan oo wadanka joogaan really aan shaqo hadlaya aniga weliba institutionada dowladda mid kamid aan u shaqeeyaa waan qiyaasi karaynaa qaabka ay tahay maxaan dhahay ii sheeg dadka soomaalida hadda ma tahay siyaasadda ku jiraan haddii laga reebo dadku ugana wax bartay iyo diasporaha inta hore u joogi jirtay oo about 40 years kii lasoo dhaafay ka ahaayeen dalaalo ama si kale xataa mararka qaar ayaga gacanta kula jirin wax dhacayaan dhiigga iyo something oo dabaan wax laga shoodaa ma doonayaan in dowladda Soomaaliya because of by the time being oo yimaado amni iyo kala dambeyn ay timaado waxaan sheegayo inuu sharciga uu sameeyo waxaan sheegayo in dadka maanta xilalka ahaayeen qaarkood la tacwiisto oo maxkamada laga tacwiyo qofkaan ma doonaymo lacag ay ka sameeyeen wax badan ay sameeyeen anugu waxaan isleeyahay warqadaha ay soo saaray hadda oo la safaraysa dhankan annaga inoo adeegaysaa marka wixii aanu adeegaynayna inaan ka dhiidhano waa wacan tahay laakiin in general overall waxay la tahay annaga maanta dantiina ugu jirtaa in processkan uu dhamaado processkan kadibna haddana aan awoodeyn anaga aan dib u habayno waqti badanna la geliyo ragga diaspora oo kale waxaan ku boorin lahaa in waqti badan ay geliyaan Soomaaliya institutionalism-ka la soo celiyo siyaasadeena arrimaha dibadda ayaa tar balansi badan ka jira walow hadda sanadkii ugu dambeeyay ay rag aqoonyahanna badan ay qabanayeen siyaasadeena arrimaha dibadda in la xoojiyo arrimaha gudahani soo galo dad badan oo wax fahamsan oo nidaamka fahamsan institutionalism-ka fahamsan ay yimaadaan oo Soomaaliya oo ah dadkan maxaa u dalaa war maxaa dhaxa laga tagaa waxa ma yaalaan hadda si khayraadka dihan oo wadanka ku jira ay loo soo saaro si maxaan dhahay ishaq uma dadan dhibaatada ku jirtay oo lixdankii wixii laga gabiyaayay oo ma rabin dowladda ahee gabadhadii dhihi jireen weli aan ku dhex jirnaayay wax caqli gala ma ahan dabcan annagii mustaqbal la'aana ku dhacday dadka ejkeena laakiin caruurteena iyo caruurta kasii dambeydo nabi aayaha kutaro taliso waxaan kusoo gabagabeynaa hal erayo ah taariikhdu waxay qortaa dadka dhibanayaasha ayaa markasta ilbaxnimada dhiso ayay taariikhdu qortaa marka aan noqonno dhibanayaashii boqol sano dhibanaa ee taariikhu waxaan oo geeska africa qori lahaa dhammaanteena aan juhdi gelino aadama mahadsantihiin cabdiraxaan aad umahadsantahay braad aad iyo aad ba kaga madcelinaya hadalkaaga just for clarification anagu runtii activist-ta dowladda uma yihi laakiin soomaalida as a nation iyo as a maaragtay baan u ahay good ama se maaragtay the media waxaan anagu aan ka aaminsanahay mediadu inay qayb ka noqoto dhismaha bulshada marka aan mar walba bulshada soomaalida iyo inay ammaan helaan nabadgelyo helaan oo midnimo helaan oo ayagu isku tanaasulaan isafkartaan oo alla soo dhex gelinayo shayaaska waabiya mabaadi'dayda mabaadi'da aan ku shaqeeyaa waa kuwaas laakiinse ma kala jecliya aniga runtii in waxaan aaminsanahay hoggaamiye kasta iyo dowlad kasta wanaagsan oo wadanka timaada in wixii wanaag ay fashana la sheego wixii deeqaladaada ka dhacaana si positive oo wanaagsan oo constructive loo saxo laakiin aan deemidiyaha markiiba lagula haliilin
وأن ميل أول بلقد دوحن ساس بان أنا كل كوش قيّة سياسة هان إلا دي صوت ديمقراطية سلون لا دي صوت مارت مبادي كل سنة نبت قليو يا أفكار دبع سن أو اسكو توريسة بان مرول بقى مسنة أفكار هبا يراتي ما مسنة أنا قو أه يعني قفكو هديو ورباحة يقولوا فطل قعنتها كجونية هديو كل بدي يقول هذانا وعايا ما أمسني هدي واحد يروح معنا وده كان كده عان ما يلقى رح يركده على بومبونيو هدي خلاصات يروح كمان عان لكن إنسي ما أتي سموث وفي عن أو ما ركتي إنه فرصة ما يقاني ما لقوها كاتشي ولا قص صحه وحي وده كخلاصات دولة دين تسو خلاصة أي سماي سيبان وربحنا كدياريني تسو هشيس ودولة سماي سيبان وكارتقني حتى قاركو ده يسند دولة ما ده حصري وجين وحصل أنا وعشق هذا وربحين تمركا يعني ايتها لكن سي رونتي وحنا كد ونا كايند اوف وربحينتا قار كود وحنا كد ونا انغا هدي ماركتي غاري مينا لوو قرخيو دولادو انتي اوغاتين وبال كو قرخيو اما مينا انتي لوغادي ماركي مدي كر قرخ با دحاي نغونن سوغنا اما مدي كر روغ داي دولادي وا جامناي وا اساسا نكوناي اما ان ان دد جوجو تما يو اسكو جوابي ايغنا انو شركو جيراي سو دوبنو وحيا لها سو ماركنا وربحينتا وربحيني بس سو ماركنا ولي بدل ديسمايو سو كبنايو ما سنت ان وحربا ان ولا لها كره inaan mid yalaabo aan ku soo dhaweeyo guuleed iyo aan israaciyo aan ka horaysiyo horta saalax mar horan oo yari saalax iyo guuleed ba isku xiga kadibna waxaan aan u gudbinayaa hadii uu kelmad dhihi doono haashi iyo mahad panelist assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaal waad salaam waa saalax australia wa aadi aad ayaad u mahadsantihiin waxaanu waayirayaa fikirka dabta ah oo xaqiiqdu waxay tahay hadii anagu Soomaali ahaan aanan isbedelin oo aan la imaan siyaasad ku wajahan xaqeen u soconaa iyo maxaan qabsanaa iyo maxaan horumara yaa saaxiibkeen u aan ah yaan saaxiib ka dhigan karna hadeen baasho anaga naga imaan yaani wax kale oo isbedeli kara cidna bedeli karta ma laha maraykana nabadeli karin adduunyada quwadaha ugu waaweynana bedeli karin isbedelku waa annaga inuu naga yimaa taasuna waxay ku imaan kartaa wada shaqayn gacan isqabsi iscafin ninkan doorano oo aan la shaqayno taas ayay ku imaan kartaa dadka diaspora dibadaha joogo oo waxay qaban karaan individual yani waxaan u nahay dad waan wax qabsaday yani laakiin haddana markay noqoto yani sidan isku nahay dhaqanahan meel walba aan joogno waa wax lala yaabo macnaha sidan isku nahay laakiin markay noqoto aan go'aan isugu imaano ku heshiino sometimes way nagu adag tahay marka taana yani waan ka bixi doonaa marka anuu waxaan qabaa ilaa anagu aan isbedelno cid walba oo dan nagala edday nagu soo riixin karto iyo meesha naga soo laadi karto iyo waxay wareejin karto iyo waxay manipulate karto way sameeynaan si ay danahood u gaaraan marka baasho isbedelku waa inuu anaga naga yimaad oo anagu aan go'aansanna saaxiibkeena wanaagsan kan yacni danteena fulin karo hadduu interest niga leeyahay qof waa yacni waa dowladdu waa teenana waa inay fulisaa waa inuu dialogue staffa imaan karo oo qofka liidarka iyo annaga iyo annagu wada shaqeyno laakiin madaxweynaha dooranaba 4 sano ay la doortaa hadaan lugaha ku wada dhigana mid kale cusub yimaado lugaha lagu wada dhigay the cycle aan ku jirayna 30 iyo waxaan ku soo jirnay aan ognahay sidaan ahayn yani naa waan la soconaayo wadankeena sida uu horumaray dawladdi gacanka intayna dhicin koor yani all this waan wada fahmi karnaa laakiin reality waxay tahay ummad isma bedesho yani illa ayagu ay isbedelaan waana aan anagu isbedel ku nagay oo ma santaa oo ma santaa walaal waqtigaadna ugu ciiriya in badan baan ku jirnay ee guuleed ku soo aan salaama alaykum raxmatullaahi wa barakaat aan hadda raaxasho allah ilaah baan ka barayaa in ilaah ilaaliyo laakiin aniga waxaan rabaa wax yar een Soomaaliya iyo Afrika oo dhanba laba cudur ah haysto inay khald kooda jiidan oo dad kale ay eedeeyaan iyo qabyaalad iyo corruption marka intaas waa dhageysanayay waa maasintii warbixinta soo qabteen oo soo ururiseen laakiin waxa arabaa waxay tahay aan Soomaali rabaa inaan ku baraarujiyo ko khaldka annaga iska leh
خالدك مركا أنيق عن قرطه اسبدل واسامين كره لكن خالدك جات عن قيرنين ومعلو الب أنا أذينا يوم ما ذحدي أمعلو الب أذينا يو إن أدونك أما دولة ده دريس كأه مريكنك قفل بو ونجربه وحو أستغربه إنه نجاهله لكن أنا جوينا دورنا أنا كم حاربنا so وإن مقطع ما كانت أفين أو ياشين حكي نوقف تجين أنا كاتا يعني أبا ياشين أنا توم كورس أذينا يا because صدق كيسونا أبا ياشين هدي ما أنت أي إلى علينا هايين أو ياشين وحين نوقف تجين وهو ما أنت مش هم جوجي الحين okay أبا ياشين واخذ دمين ما أنت أنا كني جوكته أنا كوا حاربنا إن أنك إلمهنا إلما أوون هاي إن أوترنا لحل كيف عنا وكتجين أو ياشين سيد محمد عبد الحسن معرتي أحمد جوري أسوائل وحول بوطني أها إن مركا وجيت كأربع وحيت هاي كو وإن أنجرنا خلت كين محوي هاي وضيال توجا ومعرتي مامل قبليات نجو حرتين قبيالات نجو حرتي إن كجدونه سيد دم يردو وين كعان ninka dhaawac maayo wadan yar oo deginka wardiinayo wadan yar in dibku maxay markii la fiiriyo waa meesha wax lagu horinayo wadan yarada way dhaynada inay kacaan dan maxaano ah ilmeena dan maxaano ah waa in maanta aan wax qabanna maanta hada wadankeen u istaagayno bil is too late so maanta hal raba naf ina horno iyo maalba maaha eedeen lama rabo eedeen tinti lo joojiyo خلت كنا قرنا أضياش أنك عم بيرخو قبنا. إن تسا أنا وان بحياة أدي أدمس وان سلامي ولا لهن. هذا ما تنسى. مركا سليمان والله أنا أحفظ. Thank you والله thank you عبد القادر عبد القادر أحمد عويل قاشان يو كنا قاله صدق حسن رواني سحجيس عبد القادر بقول رأيك وصعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وايد السلامي ونالك غالي قاعد إيو رجن أتكلم قيمة بدل السلام الحاشو جور ريو يمهد آد يدوم باتنتين إن بدون ما كغيب قالي ملاهن وكلا لكن ومر مر بدون ما بقبس كل واي وذي رمي إسكا هذا مر كام مر بدون نوح كل واي قبل مهيدين مر كار الله يبارك يو نطلادي رحمة عقول جوج الصومالية رحمه قوي صار aad baan horta idin salaamayaa warfadhi media waxa ku xiranahay baalahan golayaashan qabtaan oo dhan aad iyo aad baan ugu xiranahay Allah idin barakeeyo inta ka dib aan ugu waxaan un oran lahaa maanta dhaw idin dhigaysanay abaar inkastoo marar badan ka baxay oran lahaa un warbaahinta ayaa waxay u baahan tahay tababar aniga caadi ahayn oo sida warfadhi media oo kala ah runahaanti waxa ku qoran oo halkan America siyaasada ay Soomaaliya kale edahay yani waxa weyn isla jaan qaadi karaan laakiin anu ka hadlimaa maanta taas waxaan ka hadlayaa su'aal aan rabo inaan macnaha weydiiyo Suleyman Haashi oo isaguna degli dawladdi ma ahay bal inuu u gudbiyay inuu u gudbin karo maanta badeeni waa la soo noqonay awoodi waa la soo noqonay ciidanka waa dhismayaan cun qabtayn baa ina saaran hubka ah een dawladdu waa daciif oo dhaqaale ma laha een dalkiina mayn waxa weeye xarka way radabaysan baa soo gaaso wada jeedo oo meel kasta waxaan ku maamul yar baa lagu xidhay meel kastana waxa weeye waxa ka jirta wax la yiraahdo een qabiil dawlad iska dhigay oo isna hoostiisa ka huraya oo huraya oo aan hata is haystana taga laftigiisa waxa weeye ciidan soo qabo midba mid isla lugta ku dhig marka ma la sameyn kara badan iyo khayraadkan iyo hawadan iyo dhulkan in loo sameeyo waxa la yiraahdo cid kale gaalo oo in caawin sagaran maayo wadanka Turkiga la yiraahdo heshiis buuxo oo military lala galo ma la sameyn karo hadii dawlad hadheer aanan maandheeday istimaado oo toos ah oo cir iyo dhul iyo bada oo ino tababar muddo 10 sano ilaa 15 sano ciidankii cirka iyo dhulka iyo yaani waxa weey badda toos ugu wareejiyay markaan toobarkii u sameeyo isagu ciidankeeni isaguna hadda inooga ilaaliya Kenya iyo waxa weeye cadawgan aan ognahay aragnay inoo bareeray socda iyo kaanan ogeyn ba mahadsanid marka Abdul Qadir Abdul Qadir aad u mahadsan tahay Abdul Qadir Ahmed Awil
aad baan mahadsantahay brada. Runtii arrintaas kulli inta xogaha intaan ka ognahay waxa weeye heshiiskii gulaamanka qarabada midoobay waxa ku jiray marka qaraarka uu soo baxay waxaa ka mid ahaa in dowladdu ay heshiisiyo fardi fardi ah ay la gelayso waxyaalaha dowladdu dalbatay ay ku dooday ka mid tahay dalalka. Marka dalku maadaama uu dal xor yahay haadee kulli way la geli kartaa heshiisiyo dalal ka mid ah dalalka ciidanka badda ha dhiseen ama si kale haday noqdaan ha noqdeen inay tababaraan ama iyaguba dee ciidan ha keeneen. Marka qorshaha kale cunaqbateynta hubkana waxa la yidhaha benchmark ama halbeeg ah in lasoo fiiriyo oo wax laga bedelo sidii hore waxaa jiray baa socda. Soomaaliyana waa dalka ugu badan cunaqbateynta ku saaran tahay waana gacmo ka xidhis, laakiin waxay ku xidhan tahay mar walba sida dii loo mideeyo ciidamadii Soomaaliya. Sidaad sheegaysana dee maamul goboleedadii qolo walba meelba ciidan yar ku haysataa, qolo walba meelba in ku haysataa talafkooda caqabad bay keensaa. Laakiin waa laga imaan doonaa, saan rajeynayo, doorashooyinka sotay si nabadgelyo oo salmi ah dalka ugu qabsoomaana. Dowladda dambe waxay noqon doontaa dowladdii maarataan dee waxaan badan ee la wada qabtay dhammaystiri lahayd, wax walba waxbaa ka unkan. Maanta meel wacan bay Soomaalidu marasaa, dadkan mar walba dadka rajada maaratay baabiyamayhi. Waxaan isku barar dhigaa meeshii la joogay 10 sano ka hor iyo meesha maanta la joogo. Marka aad bayn u fiicannahay runtii. Maxamuud baa ugu dameya doona waa soo xidhinaa, laakiin waxaan siinayaa Gaashaan iyo Xasan, kadib waxaan ku xigi doonaa Maxamuud iyo Janagale. Fadlan Gaashaan ku soco inoona soo kooba braa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin oo mahadsantihiin walaalaha, waxa weeye ugu horeeya Suleymaan Xaashi mahad oo runtii markasta aan jeclay barnaamijtooda. Marka xigta arrimahan hadda ciwaanku siduu yahay qaska Amerika, siyaasadeeda qaska ee Soomaaliya. Run ahaantii waxaa jira siyaasad, waxaa jirta Maraykanku uu Soomaaliya ka leeyahay oo ka dhalatay cadaawad. Waxa weeye markii laga soo bilaabo markii ciidamada looga laayay Soomaaliya, umaleynaya adugu 1993-gii adugu 7-meeyi ciidan aan looga dhaawacay, 2-meeyina ku dhibantay. Laga soo bilaabay xilligaas ilaa hadeertan siyaasaddu Maraykanku ka leeyahay oo waxaa jirta cadaawad iyo arsi iyo ogarsi, oo weliba xataa dadka uu ku filahayo xilligii inay maarata qaangaar ahaayeen ama qori qaadi kareen ama waxa weeye xamarba ku sugnaayeen uu bartilmaameysado oo xataa mararka qaarkood waxa weeye isha ku hayo. Marka waxaa jira siyaasad noocaas ah jirta laga soo bilaabay ilaa xilligiina Amerika siyaasadeedu waxay ku dhisnayd hagardaamada Soomaaliya siday u hagardaameyn lahayd. Waxa hadda ay sheegayaani waxa qoraana qowda maqasho waxna u qaban waayo waa wax mataqaanaa annagu aanu qabno in mataqaanaa howlaheena dayacan ay u doodayaan, laakiin arrintu sidaa ma ahan. Umana doodaya howlaheena dayacan, laakiin chance iyo fursad bay ka heleen ay maaragtay ay kaga qayli ay maaragtay ay hadal ku dhahaan dadka Soomaaliyeed ay rabaan siyaasiyiintoodan inay iskoor keenaan. Waxaana noole arrintaas dadka raggeena siyaasiyiinta inta badan caqabadaha jira waxa waa siyaasiyiinteena oo maaragtay waxa weeye siyaasadeena iyo arrimaheena xagal daacinahayo oo hal siyaasad aan wadanka waxa weeye iyo hal madaxweyne iyo hal nidaam dowlad federaal ah ama mataqaana siyaasada arrima dibadeed uga dambeynaynin. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan oo ogaadaan waxa weeye adduunka hadda jooga wuxuu waa siyaasad waana mataqaanaa siyaasad buu ka leeyahay. Hadda doorashada in la dedejiyo waxay sugayaan madaxweyne cusub oo ay rabaan ayagu oo ayagu meel ugu qoran waxay haystaan A iyo B iyo C bay haystaan. Waxay kii usoo baxaana waxay rabaan ayagu arrimo buug ugu qoran oo siyaasadooda u degsan tan iyo tan iyo tan baad noo fulinaysaa annaga. Marka ayagu siyaasadaasay ka leeyihiin, laakiin annaga ma rabaan wiil Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed caana inay cabto ama inay maaragtay biyo cabto ama mataqaana nolol fiican hesho. Kuwa ay maaragtay u fidiyaan ay gacanta u fidinahayaana waa kuwa ay rabaan Maraykanka inay ku ilaalsadaan oo dhaqdhaqaaqooda iyo hantidooda iyo fikirkooda iyo diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda wax kasta la socdaan. Kuwa ayna rabaan inay sidaas maaragtay digaandigta ku noqdaan gudahooda
يكون دبدنا عساس ومامران مركا عرنتو وحان رأساس دوك سوماليو فهمت وما سنتين اوكي شانا قلها هي السلام عليكم ضمان أصحاب توايد السلامي تدوك الله السلام عليكم حاش أدبان قو السلامي كنتي وحان شاء الله يستي وحان بيعانا مارتين عن تغيس تيسكا هالا انت بلان لكن ضمان أدبو قلي دن أدام هاي السومالي دن كور باهين تا مركا وحان شاء الله يستي نيكا سليمان أو أهنين مارتين دان يرت السومالي قلبي أو أدو أو دحنول وحان شاء الله يستي نان دهو سليمان أو أدو كالي مارتين بعد ور باهين تا إلهي مارتين هنو كابضيو أدو كالي مارتين هنو كارنغو مارتين ور باهين تا كالي دن ناي بالور باهين تاريخ وكل إلهي مرتين الله وبديان ليهاي. السلام عليكم. أو ما سنتي هذا ما سنتي محمد محمود محمد أولا كلمة هذا كسرت وو كده حار رواية دكتور حاشي من أودي بدونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام هيا دمان أنت كسوق وشيء كلان كان run ahaanti sida aan xogaa yar waxaan rabay lahaa inaan wax ku dheeraado laga raali lahaado in waliba soo koobaya hal daqiiqo sida aan la socono in Soomaaliya xilligii 90-gii markii jamhuuriyadii ay xukunka intii aan laga toorin dawladdiisa aad baray ayaa waxa jirtay in ay uradi jiray xilligaasi in Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Ethiopia ay la kulmeen kulankoodu wuxuu ahaa in Soomaaliya loo qaybiyo Imaraat Zanaanida military loo soo marsiiyo Ethiopia haddana waxaad u maleysaa in Soomaaliya hadda Khaliij Carab oo kale in loo sameeyay maxal dhig jiray federaalkan aan hadda haysano markaad fiirisid waxaad u maleysaa in maxal dhig jiray in Imaraatki loo qaybinayo awoodoodeen la sii kala dhaqaalay marka dawladdii xilligaas la kulmay jabadii xilligaas jireenay Mareykanka kamid aha marka hadii aad xogaa wareysiga Cabdullaahi Yuusuf dib ugu laabtaan xadreemaysan hadda in xilligaas in Soomaaliya saan hadda xaaladii taaganta waqti xadirkan in xilligaas laga soo shaqeeyo koor marka madam Mareykanka uu number 1 ka ahaa marka America ay number 1 ka ahayd marka siyaasadda America ee Soomaaliya ku wajahan waxay tahay in Soomaaliya xaaladda hadda ay taagan tahay inay taagnaato riyal markii runta laga hadlo taas waa taas tan labaad waxaan lahayd dhinaca meedyada uu nagala joogo salaamaan salaamaan khair allah siiyo arrimo fiican arrimo markan riyal iyo aad ayaan ugu taxanahay barfadhi meedyada laakiin waxaad u maleysaa xogaha soomaalida inay ka maqantay barnaamijka liira baraarujinta in bulshadii la baraarujiyo oo realityga looga realityga markan waxaan laga hadlo waa kimid hadda Soomaali hadda dhibaatooyinka taagan marbaan 2019 kii barnaamij ay dawladdi hadda waqtiga ka dhamaaday madaxweyne maxamed farmaajo oo madaxweynaha ka oo ka yahay oo ka ahaa ayaan waxaan u soo diray main aha war waa in directly loo aadaa meesha dhibaatooyinka Soomaali ka jirta marka anaga hadda siyaasadda Soomaali ee Mareykanka waxa ka wanaagsan xaaladda Soomaali ee jirto bal in dhibaatada meesha ay ka jirtay directly loo aado waxaa kamid ah marka mailkan u soo qoray in war xaaladda Soomaaliya waa aragnaa waxa isku haystana hadda waa uradiimeed iyo maxaa la dhihi jiray iyo dawladdii marka maadaama ay taasi jirto ururadan ay yihiin ururo ayagana saantooda back up-kooda markii dib loo eego hadda ka yimid Taliban Mareykanka fangareynaya marka waxa Mareykanka already look ayuu ku leeyahay marka ururada ka jiro idin madama marka waxa waan wasagay marka waxa halkaas marka waxaan laga ribaa anaga inaan fiirino war halkaas Soomaaliya wuxuu xageeb ku jiraa inaan qabiil iyo meel hoose iyo dadkaas ma istaano oo dad soo dhasho walaala laakiin meesha ay hadda ka taagan tahay waxa hadda isku dhagani waa dowlad iyo ururadii maxsanta walaal walaal maxamuud waa marka waa hal barayar waxaan ka rabaa marka Saleemaan xoogaa yar ka codsan lahayn warnimo sida aad hadda annagu noogu qabanayso inaad culimada diinkana aad u qabatid oo tiraahid war meesha ay dhibaatada ka jirto ummadani adinka leedan ka rabaa inaad u iftiimisaane inaad adinka soo dhex gashaan oo timaadaan gudihii oo doorkooda ay qaataan oo ayagii ay markan oo xawaan ummadii isku keenaan oo wixii dawladda ka qaldan ay dawladda yiraa waxa baa ka qaldan wixii nimanka galaasay ka qaldan ayagii markan waxaan waxaan qabaa in halkaas la baraa hadii kale waxay waxa dhici doonto hadda sida Afghanistan oo kale taa marka aad fiirisid already waxaan Mareykanka sidoo hayay ayuu hal mar ka soo baxay
أفغانستان ولا دويس بدش هذا الصومالي نسأله شكله تي بريطن ولا سامر كي ماركين أو حوان جبهي إذا ما دين الله بده سوي مريك هذا نجوا قوتنا كا سيد هذا وقت هاي بحوان وحجوا وقت فرب بدنا يو بلدوق لدينا لكن إذا ما ضغطوا برا سيد بقول الله يكون وحنا هاي لكن إن جبال كتركي وحطوا برا ديس نور يكون هذا يصير مريك وحد رامي ساعته أنت هسي إنه دريج بس وكسو كوبا يا معلمي جري واسيب وكوي لعشان عيما يعني إنه سواح بدل وسكيت بين جذي الصومالي مريك وروحان كذا ورانا جا الصومالي عدان هاي عن توس وابارنا دبعته ماشي كجرتو دت كأهل كوه برنامج كاسنة حلاقة بتمار كنا محلي يجري دوت علميات وآه علماء الدين كانت تلسويرة ورمانت أديك الدين عنا أرنت جو عزنتا إنتو كنا دولة دي يورضي وح وح قلدن ناس ما مهتسن محمود وعاد بقول إيراتي وقت جا أدي عيون وآه حشي أبوين محاك كدرة سوالة الواسوح لنا هديلان أوكي أن ما حد كسر هو هذه قبل قبلي. حلو ما لي مغلا. حاشي وسره. أن أرت أنا ومغلي أرت نمبر ون صومالي دينا في حنا الأقربا. أن عيد صومالي بس يا صومالي إحنا أنا كأهل. عيد أن ما أنت تقدر في دين صومالي مصير كذا. أن صومالي أهل بيتو. ماشي عدون كم حواري. أن وحلا يراه ذو interest. عادرتو أو إنترست على سكراقة مراكك إنترست إنه قال لي هاي أنا كان إنترست على هاي حضرتو حاجرت دولت كهنتين تاس أو عاد إنترست في الصومالي أو غير فائدين سبري إنتو مراكك إنترست في سراندين مراكك إنترست في سورادين واتي أساق عبانا قبطي وقيدين فيلتمن من كل بهجري طولسي قول إمادي ووحو أخا إن صومالي لغد دوجيو كأيكو ترتميان غالف كنتريسكا واتاس الفرقلينتي دين جيس لغلا صفتي مراكن كا دنتي سولين هاي أنا كدنتي أنا محاوى أنا كدنتي أنا صومالي بس متى بعدين أنا كسكوت الشنا مرك دولة محس من يعطي أنا عاد أقوله بعدي وحواي إذا ما يدي ستي إذا ما مرك عدي ستي وعلى أقوله قوانية هدي على عديك بدال يشيت ملك وعلى أقوله حاجة جنية يعني أحوال أقوله أرضية أحوال أقوله قوانية مراكن ما أنت تو ما عند صومالي وح مرة نهارس كأف مراكن ودن كي كينيا نودو ويد ودمدي كالجار كاها اي دنخو ذا كافو شان مراكن كي عدان كافيرس كناف او دولده ان سامين توين كي جيبولتس كلها ين مانتا الحمد لله رب العالمين وحان كجرنا سيتويشن او اد مانتا بس اوغو اد صومالي ذا اوغو اوغو في عن هدي ان كفا اذي سنو سيتويشن كانتو بكوز جيوبوليتكس كي او ريجن كووز بدلي ما عندي توبي أود ملحن عيدي ويك ضدك نقول حجروا إلى قبل حين فرايا شاس وحرايا كينيا زعيد أسكور أرسنال واتنا ما عندي طرشة ريز أوجينا دعسو بيش عالم كي واتسا وجدين أمريكا كي ود ما دي ضل كي حكولي نحكولا قبنا وحلو ورد سيا أيضا كي وحلو بصوت أنيا صوماليا دي لنت قال لما يي وحل سوق قالي إني صوماليا أي تحي أنكر كي رجعك أو صوماليا هدي ويك تحينا رجعك من الحركة صعوني صدق صنع الصوار كي إلا حدث تانيت الرحال دريمان إن صومالي لسوء علي أود أيضا له بل أود لسوء علي إنتي لغوصو جيدو وإنتا سوء opportunity عن حسنو أين كفا إيجاس عالف مركم حاوكينا يمسكحدي صوماليا أيان درانا نقود على وحواية صدن صنو أو بربرو أه داد كمستح مايان بربر كاسامينت وكلها بلشدة بلشدي صوماليا وحي كبر برين بان كستا نوع كستا يوال كستا كبر برين so decidi waxa la rabaa in isku kaashado nooc walba oo awood aan dowlad shacab aan media journalistic bal kasta in iska dhisiyo koobiyo aqaliga saliimka ee soo keenay aan siyaasada Soomaaliya caqabad weyn ku ahayd waxyaalo in la remove gareeyo because if you look at generation ka joogan waxa ahaayeen kuwa aan hore u fakareen aan arkeenin meesha ku socoto inkastoo xuquuq aaminsanaaniyo waxa wax meel ma aadayaan laba shilin ka qabsoo soo soo nimanka hadda jooga waxa keenan siyaasad dhisan oo gal caalam leh the first foreign affairs key ay ku kor furfureen in dalkii mar ba qayb la soo celiyo badiyaa la soo celiyo madax barnaamijyada la soo celiyo ee ciidamada la dhisay maanta top nisa xogaha east africa aan gaxsada bidiibso oo xogaha soo arurinaysa ethiopia ma aha marka number 1 anaka la dagaalameen waxan وحال الربا سياسة بين الصومالية إنه كبئيو لكن هذا state craft قاعد مفهمة because
هذا في رشيد مدحويني هي يس الزوزارية محاكه هوسي دولد كستا سامينتي هذه قيمينتي هذه حكوطة حي وسيفل سابسكا صومالي سيفل سابسكي وحال سكو في رسينيا 4.5 اوكي عنو دبدا لغا كاني وحال يري اوكي جراجويت واي بعد مو صوشقين اكسبيريس ملها وإيمانه يا شفع على قد ديبه يا بوزيشن وين على سينيا لبواي يس تبدو كي ما دي يس وحبو صبر يس وحبو فانسي هي ستيت كرافتي ميق هذا مركي هو إيماتو وح أركسا نينكي ومركي دولدي سخبتان لاميهي أصنقو دنقات وجهز وح أركسا SNTV يكا أركسا دولد نمدي يدو حراركي مطفح ما يقفكي قيمين تأيلاد هاي يبكتر يكبي حناسا وح وجهدان وح واي والليتل سكوابونسكي ريسكا لوجهد صوماليد وحال ربع اندهد إنا فرطو أي أركان تكداف وحيالها يريسكا أو اللي مغدو كر وصوكا أو فيشن كنا فرع مانت تو اوبورتونيتي ان ايست افريكا اي هون اوف افريكا كجرو حتى الصومالي كفا ان يسويدو وي ويل بي اكستينج بينكم شيغاي هدي ان زبقا بن وينو او تشانس كان داف او اوبورتونيتي كان داف صومالي وي جيري جستي او دول كاس ديجي جستي ا مقليسي بيكوز ادونكا 2022 21st century و صومريا بايو اند انفو تكنولوجي ولا غبخاي وحكل مانت تو حد اسكو اديكسني وا ارغتان لابراتورياشا een ciidamada dowladkii awoodaha dalkaas ala jaan qaadi karno adduunka sodon kasta naga hormaray waa ka dadbatay karnaa Soomaalida laakiin maxaa loo baahan yahay hadda hal maalin dambe naga si dib dhacno oo siyaasad xumo iyo mowqif la'aan iyo qabiil iyo meel aan gaarin aan soo doonsan soo qabran qaadan weyno oo maanta to because hadda fiiri education ka Soomaaliya waa NGO iyalka shaqada meesha laga abuuro dhan oo dalka laga abuuro shaqadiisa shaqada dhan waxa waa NGO jaamacadihii waxay barayaan tii NGO lagu shaqeeyo NGO ahaan qofku wuxuu soo baxay asagoo NGO iyo mashruuc ka fakarayo ma fakarayo dal dis and thinking capacity ma lahan 21st century or education kala jaan qaadna maana ka fakarin hadda waxa ka fakarin war walaalalo aan isdaba qabanay intan marka aniga ka hadlaya anaga soo gaabinayo Soomaalida aqliga inu toojiyo dadka aqliga saliinka ah aad iyo aad isku kaashadaan ay isku tagaan meeshii ay ka qaban lahaayeen iyo meesha kaga aadi bad hadastaanato opportunity uu weyn ahaysanaa maanta waxa waye fargelinta laga joojiyay oo beelaha iska soo joojisay oo Ethiopia iska ka jeedo oo waxa inaad Ilaahay ka jeedo maanta to ugu fiican tahay inta isku imaatin aad fiirisid aad aniga oo siyaasadda xunta yariista laba shilin iyo waxaan qeyn meel faristay nin bari meel faristay waa la shaqsiyeysan aan iska dhaafna aan ku aadno ideology aan ku aadno maxadan noo ah iyo notion maanta farmaajo iyo team kaneto qof karaa ay maadhay dhoniyo aniga waxaan qisay laamigan taana wada mowqifkana aaminsanahay saana aaminsanahay saanahay laakiin ma aan qofkan dhibcahay qofka habaxo qofkan saanu sameey adiga maxarta maxaa adiga damacsatahay maxaa plankaaga ah what's your manifesto what are you selling shacabka maxaa ka gadaysaa shacabka inta wax ka gadan lahayd waxa baxaysa xaq ka gadaysaa beesha caalamka iyo waxan markii shacabkii ay kacaan maanta kacdoon shacab aan socdo farmaajo dowladdiisa dowladdu dambe soo socotaba waxa kama qaban karaan kacdoonka shacabka qofkii ka soo horjeesta kacdoonka shacabka shacabkii baa ka hor imaanaya because awood maanta alxamdulillah rabbil caalamin social media has given si kasta ay saameynteed u xuntayna uu lahaato laakiin shacabkii soomaaliyeed waa la maqlayaa codkoodii baa la gaarsiinayaa siyaasiyiinta awal BBC kaliya ka soo hadli jireen halkaas la isugu dambeysan jiray maanta baa iska daba tagaya waa la isweydiinaa su'aalo maxaa ka wadi kan qof kasta walbaba socdaa talad maxaa samaysay kan baa samaysay wuxuu kulliin soomaaliyeed ha xallina u xallin ha xanaaqina maxaan waxaan aqoon sodon sano burbursanahay sodon sano ay waqtiga soo dhabay ciyaalkayga hadda sidoo maayo sodon sano kale to meeshii ay u sii wadaa aqal cusub iyo maskax cusub aadan la imaanin meesha sawiriga taagnaan inaan the thing is Maraykan Turki maanta labada wadan Soomaaliya aad ugu sii dhow oo aad ugu sii jaanqaadsan inay danaheena ka qaadan karno anaka ka qaadan waxa ka qaadan kartid wadan maanta oo inuu ku soo aaday inuu iska ka caawiyo ma jirto waxa waaye scratch my back I scratch yours qof kasta ku dhaqsanaysan adiga shakhsiyadaada baa ku saleysan business kaaga ku saleysan qofka is caawino waa saas markii dowladnimo la gaaro dowladnimada la ilaaliyo maanta meel fiican mareyna waxa haystanaa dad fahansan meesha xaaladda regionka mareyso dad fahansan meesha iyo abaartu iyo waxa xal dhaha
ماشي إنه صار انتهي the vision where we headed واحد هيسمنا ده ما أنت تكح جونكر ويس واسكوها إن مراكن كح إمامه هسوق مراكن أنا هستو ما أنت خفنا كم هستو يتوه بيأول كل ستانين ما أنت تواكنا كينيا واحدة تشيل أسنان صحته وما أنت تو أتمي سامرستي أمي صوم على ساري واحد أمي صوم كأود لو جليني إن الجليو رود ماب وحكوه إن عمله مركا أنا كده أرنينين أو كده أرنينين أو أنا كسي ودي وحربا إنا سمعيو إنه ولا ليالو مسكحة أنا أسوك إنه مسكحة أنا دا أسوك إنه أسوك على الفرنانو أنا كيف فكر إنه ما حد بنت جود أنا إذا بنت إذا مريبنا بحلو وح أنا إذا حتى إذا وعينا رعفة إذا كربي أو شخصيا ولا ليالو بنت جود أن أنكو هذا بس كرنا دل أو قرني سنة سنة أو ملفي أنكو يالو dadka ugu maskax badan ugu hal awr badan out of africa laakiin isku ma iman karno arko hal rabaa in maskax isku keeno dadka la keeno iyo laga baxo wadan heebel aan haysto wadanka si kasto maraakiib maanta ku gacan qabto wax ma gaaray marka taas ku soo gabagabeena insha allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma san dr hashi aad ama san tahay gubadaas iyo hadalkaas misiriga ma soo gabagabeena kulli dadkuna mar walba way soo badanayaan rabaa inay kelmada dhahan laakiin qareenkeena wadan aan ku sir weeyay isagana runtii badan in reesinayay isagana wuxuu rabaa inuu ku daro sharci qaan caalami ah oo asaguna arimaha caalamka iyo aad qaada dhiga soo dhawaadani assalamu alaykum suleyman iyo mahad iyo akhyaarta way salaamay ah wa horta dadka inta badan adinka aad qaataan filaya laakiin inta rado kasoo gaaray waxaan ku daray oo kaliya wadan waxaa hoggaamiyo shuruuc dad maaratay professionals yes madaxweynay waxaan wala sameyn kara bureaucracy of kibor ya sheegay ma garad and wa political wadamada hadda taala soo qaadanayna and japan oo kale revolving door way prime minister way petition but what the functions fine because civil service got professionals but kale bal ugu doortay na meritocracy lagu doortay na qabiil lagu doortay taa mid parliamentkeena hadana dad oo loo disbandora balgini amesh imaratay criminal ruuxas wadama shaqayn how is that supposed to be let law maker soo kuno qadan ninka ninka laga rabo wadan inuu shuruuc dejiyo waa tragedy in haystay ka mid the golden dog soo labadaas wax laga qabtay weey arintan shuruucda caalamiga ay waxaan domestic hadda aad u hagaajiso international maaratay legitimacy gaagay u bi enhanced dad baan baa ku doora hadda tusaale ahaan daradneed ilhaan baa arkay dhayso Soomaali madaxweynaha ma haysto something to that effect oo qosra because ay horta waa factually incorrect dadka and law number 3 oo baarlamaanka sameeyay adduunkuna waxa jira continuity of government waxa la dhamaar oo power vacuum ma dhaco taa waa sharci baarlamaan baarlamaan waxa loo soo xalo abuuray inuu sharci sameeyo waa mid oo marka horta waa la yaab tan labaad mareekanka taala oo soo qaaday madaxweynaha marka la doorto ilaa madaxweynaha kale there's a period between November and January it takes time marka madaxweynahaas yes cannot enter into agreements caretaker conventions baa hoggaamiyo waa xukumo isimaasan marka madaxweynuhu joogaa wadan taa waa xeelan la yaabay ka mid tahay narrativeskaas niyaa sameynayo dadku ma leeyahay in madaxweynuhu wax u dhibaa laakiin qarnimada Soomaali wax u dhibaa run ahaantii that is the pit aan la ka xanaaqanay fahm waa war waa is mucaarada karna Soomaali baa isku na waxa uu qabsan karta waa diidi karta laakiin this national interest is basic wadanka waxa ka dhahay in la garto way ma ah inaad tafir u tagtay waxa aan wadanka ku cambaareysa muftiisa ama saxaafada ala hadasho waa tragedy in aad ka mid tahay Soomaali fahmi la aday kala garan la aday warrenkan waa diiri karta laakiin qarnimada jirtaanka Soomaaliya ka saar sovereignty dad waxa arkaysa kula pseudo sovereign no there's nothing called pseudo sovereign and international law ma jirto because sharciga caalamiga waxa ku qoran article 2 ee charter-ka United Nations sovereign equality of nations but that doesn't mean here so there's nothing called pseudo sovereign yes some have veto power use mechanism security council but that's different but like what the model equality of states were principle of international law jira waa badan waa sameen yihiin waa marka tan ka xana qow dad madax soo ahaaba kula through the sovereignty dawlad ku sheeg ma wax ku dawlad ku sheeg ma waa dawlad jirto la qosay it does not have the full authority to enforce its authority that is different question tan ka xalaaqay kamta marka waa soo gaabina hadalka maadaan wax badan ku jirtaan insha Allah wax su'aalo shuruucada jirtaa waa ka jawaabay insha Allah waad la joogayaa ama tan tahay wadan aad ayaad u san tahay in maadaama dad badan ay aad socodsanayaan barnaamijka anaga ugu dheeraaday qoladeeda North America waxaan rabaa inaan laba qof ku soo gabagabeeyo gabdhuhu maadaama isan maanta oo hadal walaashin saadiya cilmi waan jeclahay inaan siiyo iyo xasan oo in badan gacanta u taagnay marka saadiya waxaan ka hormarinayaa xasan
حسن وبكر سوكو بولا 30 to 1 minute كسوكو I mean 30 second to 1 minute كسوكو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أساس وموفق أنا لك وحان عركا يا بانال كمود السعودي تاريخ ومركا عركا عرنت مريكا كمركا لقاء الله إن أتكسو غابتين دولة دي كعان كسيد بره ديب هالله حسوسته دحوين عبد الرشيد علي شرمارك حلقي والله كل مجوين كندي وحوك الله سوق البورة الحق بركا أقادة European Union United States وحوكو غابان عيني سنجرين بالنماذج وحلوقة بعيا وده الصومالية. تعلق على كل قايبين تمر كل شيء جاي. الصومالي اليوم يصومالي اللي أمريكا كله ولا عن لا راي. وحاجرته مركي دولة الأساس هاي. قال الله مامو الجبل هذي الله سمينا يا. سد حدي جبله يسحقته وحليري. الله قد يقوم مامو الجبل. وايلو إلو بسولي سنة جاي. صافته هاي قال لقطة قوانا يا. مركرنت الله شيء. ما دام عيسن كجرين سومالان من نمودات كدن عيسن ودر أحسنين وإن لها لا سد أحداث قبل إن نقدران دولة قبلتنا قبلت دولة قبلت مرحبنا عيسن وحب الله عيسن بنتلان يا سومالان أنا كما سنتيكم وفقك السلام عليكم ورحمة الله ما تساند ولا السعودية علم سورو ولا السلام عليكم ما حدوك سلام يا أدقنا إدمان اللي يستنعي أرتو حال ده حاله بس شيلين كيس دكتالو جورا بس هو مارد مهملا ماش أنا لو أرتو مين أنا جا أسبيني أو أنا جا أسبيني واي لكن أنا مدام أخويا عي دل كان كش قيس أو أموني كبيحين سومالي نحتاجن أنت بدن دل كي أنا جت شاله وحوسو قطع قبض كأنا لي واي دل كل جيس ما عن دل أسو دل كوز دل كي هاي دتك marka waxaan sweediya dadka Soomaaliyeed waa aabayaal arur bay dhaleen arurtooda eebahooda may ka sheekeyaan haasas bay qabaan haasaskooda eebahooda may ka sheekeyaan marka dalkaaga sidee eebihiisa uga sheekeynaysa sidee dalkayga waxba ma jiro dal milihi madaxweyne ma hadda wadani hadalkiisa ani aad aan u qiirooda balaadi in ka baxdi tee qaranimadaadi shaqti aan neefay darteed aad ugu dhaawacaysaa oo qaranimadaadii dhan aad u yeesaysaa ilaa madaxweynaha waa astaantaadii maxamed cabdiraxmaan farmaajo haddu tigaya xasan sheekh uu tigay mid kasto imaadana biru baxaya waay aad ugu ciyaaraysaan maaragtay ilaa adiga xaaskaaga ma aadan caydeen ilmahaaga ma aadan caydeen hooyada abaa waxa kama aadan sheekeen reer kasteeta intii dhigtaa hoos taalla way qirsadaan adiga markaa dad islaamid la joogto miciye libaaxinaa la soo baxdo gees iska dhigtidaala rabaa ilmaha marka u soo taala qaadanayo walaalayaal oo dalkeena anaga ku jooga meel oo hadda uu ku socod baranayo cunugaaga markuu socod baranayo maadaamaha ku socod barta mise waa dheedhe waa ilaalisaayo waa ka ilaalisaa meelaha qararka ah iyo aadaamaha inuu ku dhaco war dalkeena anaga mucaarad uma baxno inaan dad islaameed uga sheekeynan uma baxno inaan gaalo sax ugu galno oo aan dhaxno ee waddankeena eber waaye aysan waayen uma baxno waxaan u baahanahay in qof kasta oo Soomaali ah oo astiga isiin qaamo isiin saaro oo dalkan uu ka soo qaado inuu ubadkiisa yahay ama waalidka oo aa u baahan inaad keexay gareyso inuu yahay inaan ka soo qaado u baahan marka aniga ku dheeraanay laakiin waxaan leeyahay inta dhageysan doonta inta dhageysanaysaa walaalayaalo adiga ma ka dambeey dalkan adigu ugu soo yaa marka qofnaha ku dhaliilin qofnaha ku caytamin eeftaada way asro wixii aqfaan kartid ku faan wixii ka dhiman kuskuso maxay hadhigin madaxweyne ma qabi iyo filan soomaali ha laga soo jiido iyo badbaado qaran caawo geel ha loo keeno iyo yah waxaas yaa meelaha la istaagay ee sharafta iyo qaranimada soomaali ha la wada ilaaliyo waana maadsantahay salaama thank you walaal